سلام الله عليكم إذا هان تيم بيخيار تهودا نقل حري داي ميل كاستي هو دوني ذا كجوكتا وامرك لي يوحو بنتين فاقدا دا وعنا دا وضي البرنامج كينا ديرا دا كوساري دونا هدو ربي دمو قد بحي سبضان وهاي كم ديهين قلبيت كاسيتي ودولة ديغان كسو مالي دا وحاق كدعي دقال حوغن ومدة تدبا دا كسو عدي ديغان ندا سي كاسيو لغسو أفجري إذا مدي سو دولي يقوم يدا عن فرطة حيلي لاتل ماما يو إن أي قوم يدا أرمدا أي همبلي إيو بوغادن ودرين ديغان deegaanka Soomaalida guulihii ay ka gaareen deegaanadaasi waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dagaal xoogan oo sacabada lagaga cabay mahad cabaashe iyo ciidamada Soomaaliland oo saaka ku soo duulay magaalada Laascaanood waa galbeedka magaaladaasi ayaa la tilmaamaya in 4 kilometir dib loo ciirsaday ciidamadii ku soo duulay magaaladaasi waxa kale oo ciidamada maamulka Soomaaliland ay isku dayaan in gabi ahaanba ay xoog ku furtaan wadada isku xidha tukarad ilaa iyo deegaanada Soomaaliland taasi oo ay hortaagan yihiin xogaga SSC oo gabi ahaanba kala go'doomiyay dhaqdhaqaaqii ciidan ee maamulka Soomaaliland ee deegaanadaasi waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo la tilmaamayo inuu u dhaxay dawladda dhexdeeda waxana la tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda in la soo saari doono maxkamadda kuwaasi oo ku lug lahaa dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho saakana waxa ka dhacay magaaladaasi banaan bax weyn oo looga soo horjeeday dawladda kadib markii dad bajaajleya ay ku laysay magaalada Muqdisho qodobada iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu rabiidmo istuudiya waxa ay ugu sugan Dr. Bidhaan iyo waliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Laascaanood iyo dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaan bageeska Afrika waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo Dr. Bidhaan waxa ugu dambeeyay saaka waxaa jiray dagaal xoogan oo dhexmaray labada dhinac bal dagaalkaasi noo faafay dagaalkaasi horta dagaalkii ay waabariyo ay soo qaadi jireen jabhada SNM ayuu mataana qayb ka ahaa habeenimadii xalay markale fadhi ayay yeesheen Saliban Koore waxaana u yeeray madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdi deegi cabka isla markaana Saliban Koore in kale yiraahdo wasiirka Rufafinta latiniisa dhanka amniga isla mataana waran cade iyo ninkii yiraahda Saliban Gal oo golaha guurtida weyn uu yaray uu la tashaday oo wuxuu yiri nimayahu waad arkaysan xaaladu maasha maanta meesha ay marayso dagaal kasta oo naqaadnana waan nagu jabinayaa xaalku waa culus yahay maxaa sameynaa adiga ugu dambeyn waxaa soo baxday in dagaal askar jeec ah inay qaadaan kaasi oo ah san labada soconno markii taliskii tukaraq lala wareegay oo taliskii mahad cambaashe lala wareegay iyo talise kale oo fara badan meeshu waxaa ka baxay isku gurmadkii isku socodkii gawaaridii iyo ciidankii Soomaaliland yaa meesha ka baxay waa la kala go'doomiyey taa marka waxay sababtay marka in Soomaaliland ay ku dadaalayso geed dheer geedka u fuulayso in horta ay hesho bal ciidamadeeda inay hal meel ka wada duuli karaan oo wadooyinkii ma inay furtaan ninkii mahad cambaashe ahaa oo weliba dhaawac hore usoo gaaray yaa saaka dagaalka dib usoo qaaday dagaalkaasna wuxuu rabay in xiradiisii hore looga saaray inuu dib u qabsado isla markaana wadooyin badan haddii uu xirada qabsado Soomaaliland wada ay u marto ciidamadeeda dhammaan helayaan saas daraad markaa in xiradaas la qabto khasab Soomaaliland ku tahay dagaal bisaak aroortii hore soo qaadeen dagaalkii muddo 2 saac ayuu socday kadib markaana Soomaaliland walu jabiyay taa markaa waxay keentay markale in fashil inuu ku imaaday hadda Soomaaliland markaa waxay raadinaysaa inay hesho hub casri ah oo ka daran kii isticmaaliyeen waa garta maanta markii dagaalka lagu jabiyay waxay bilaabeen duqeyma la xadlin magaalada u geysteen weliba gaar ahaan isbitaalkii weynaa ee magaalada ay duqeynayeen waxay duqeyeen qaybta shaybaarka iyo qaybtii matala bukaanka iyo qaybtii kaadka dhiigga iyay matala ay duqeyeen isbitaalkaas dadkii markii laga soo tooray Laascaanood ay yaalo waxaa kale oo ku sugan oo lagu daweynayaa dhaawacyadii Soomaaliland ee ku soo dhaawacmay dagaalka oo ee lagu qabtay dagaal xabiista ahaa yaa yaala isbitaalka markaa lagu dabiibaya marka weliba dadkaasi waxay ahaayeen dadka isbitaalka duqeynayay yaa lagu daweynaya maanta kuwan duqeynayo iyaga brimatan la keenay doona su'aasha Dr. Bidhaan oo su'aasha la isweydiinay waxay tahay qoladan xoogaga SSC inay u furaan oo qoladan ay isku barbar maraan miyay diidan yihiin mise waxay rabaan in qoladan ay isa soo dhiibaan oo ay xoogaga SSC isu soo dhiibaan kadibna hubka ay kala haraan ba rabaan hadii qofka dayaalka ka dhaxay dirirta haddaa wado u furto dee wuxuu geysanayaa laakiin intuu kala xiran yahay awooddiis waa kala dhantaashay marka iyaga waxay doonayaan marka in awooddaas la kala dhantaalay iyo hubka ay wataan inay helaan ay doonayaan laakiin xuduuddan weyn haddii man hadina ay marto dee waxa dhacaya in Soomaaliland ay si toos ah marka ay ula wareegto u qabsato laakiin awooddan hadda la kala dhantaalay waxay keentay
إن جولة ووين مثلا إس سي يسوه يان بوهضة ما أنت وحكت عن مظاهرات أد وين كاسي أو يسوه وين جماهيرته رئيس سي مظاهرات كاسي وحقوق تمت أرقضب كو وحكاها نيمان كيكون معاون خروج اللذا أما ولا شقين تلاه سماري لان وجوهر قدوميها جوبل كا سالس عن نبوه الله وجوبل كا عين يكمل هاي وار مركا ودقمو سالسوا أيتها مركا مظاهرات كا وحقوق التمي إن جريها إن ما كان ليهن إلا بابي طب بعد ولا جري ولا قبسي واقرت ويجوب إن جري هاي وحاكوا أي سمايان إيه دنا والدوين كان أحام خداديين والشعب في حاله هن أنت رئيس السي حبتك الصعطة أو ما تغنى الله س أنا حبتك كذا عايزه صورة قال ما أهربوه ذي نجنا عصام هلا هذا دجالك هلا بحو هلا بحو واقرت هاي هل دكان أوفر لما أركنا ليه؟ واقرت. أوف كنت واقف سلوار كذا دبل لقاسين السعر. واقرت. دكان مين لما ما والله حري بهردي كله بحريهن ضد كي واحد أدير جرو المركز إنه دجال إنه الكلام. إيه واحد جرتها إيه مركز السوق حقيقة لقاه الله ما ملك سومال لأن إذا ما ذكر جوجا أم بابا دجال كوك جري حقوق إس سي أنت بدن في إس سي وأي كذا جهين بلده لده كرا دجال كمركز يسقوه ريمادن مركز إذا ما ذي شل الله شيء إنه يتكرر دجال ناس أي كدرين كم بدأ يكيم ذين إذا ما بوت لام بهين حقيقة ما لها يا. ايه ما اسوال هيا هورتا ايضا بلاد بمتغان هيا هايين كو ايه بودلان بهورتا كسو جيدين كو وليبا هال قبيل وغادا مشيغي نمج عيسا ايه كسو جيدين واقرت ايه ايضا كاس شالي ايه نور تبين حوغن يا متغانا كود عاي واقرت ايه وحي صومرين نكن ايه تكرق ايه مشي اللي رادو ديارضا حاجة دا متغانا كي مادين واقرت ماكا ايضا كسومال لها مشي كدوا يا مكا يا هلي ساعات يلا إذا ممكن يسوع طيبة قبل كده شيء وكان مثلاً جواردي يباك اللي جرب طيب وعش على جاقات بيش البنت حاله وش شيرين وحيد إن ميه هو العليل وما تغنى دجالك أنا جوش أنا جودني هنو عار عشانينا هنو عار هنو حيا هنو بارين نحن عارف عارك هنو بارين عارف إيه قلهم ذكوا جيني وحاسة مسان خوف كنصية داو عنو دوية بس كورنا جت هجرة واقف وحيد دجال سماها أنا جالنا قام واقف قبض سي كعلي عليا معها عري وحيد اللي يجرب معها كل بعيد هي كل بعيد أي رجال استعمال ممكن كل بعيد مثلا واقف هل حاب بس كرد وكرد وين هل حاب بس كرد وين حابت أنا يبقى مين واقف هل حاب كدل ها كل بعيد واقف جربتها مدة مدة كلام مثلا إذا كعلي وحاول إذا مثلا كعل علي واقف حابت ها باكي وحالي الدكتور بدانا وكامل دحجله يقول لك كم حالي لدي دك الدقنسية ده بسول سناجي عين دك كاسو وح كلا ما بدخلهم بلي هذي أين المال كلا أين اللي دجالني يقدر حوض هذا دجالمي مركب واد كود اللي بيتبين شركة أي قانة سيد الله دجالمو مركب ما ملك سومالي لأن سوما هبونا إن إنما كان بنان كإنتي إذا ما أقص سعران إن وده هذا التوصل للجلال اللي نحب حالي لي ولا لو حو كلها ما مشرتي سومالي لأن وحيكون سعانا ماشي مركب هربا divide and rule كو يكون سعانا كلا قيبي وحكم مركب باشن وكلا قيبي سي وحكم طيب واقرت لكن مكي وموسى وإماضي يمشي كالسهاري واقرت وايو إهانو يبهدل يدل قرشيسان يعبرن يقول إماضي وقلدن بيجي نكي محمد جبوتاو قات إساق إنجل كولو الصول كو ساد رادة مكي ويل كرو إساق يعني الله حيري مكي أسنا قول يري أكو ركيانو واقرت لابدو بساق إسلكي نجري والمال واقرت يكال لهاين واقرت ما كده محاد اللي يري ونكن معها حرتدع ماشي سوقين كرقاتك أنا قبل ما ممكن توتشي هي ويل هورج عيالك كانوا يجاء دقيقتك واقرت وكيف ما تانا ما نك قيلني واقرت ما كعبورين تاس فرضا بطن أو ذاك كويت مانس يو إهانة فرضا لو جيسني حال مر بما تانا بعشق هذا واقرت نيمان كان ندوي سياقنا البانتها حبض لو مثل ماما ولوجيا واساس لكن البانتو وما تانا كلهم هي ولا كلا قيبي يعني كلا قيبي ولا حكمي لكن هذا إسراعان ده إسراعان بس وي حرام بكتها الشمالي اللي أنت هذا هرجيسي تيجي دونه وأنا خسر واساس وي أدي يا بدر ما سنتهين داود يا الواحد جرعة وحصوب حدونا دكتور بدانو إن جرها أمان كقرمز مدبي كفر سندونا حالة الله سعانا سبحان الله بدينا إياه إلى أيو سديت روح وهذا كهر كصوب حي اللي استدي إن لسارة دونا عن قبتين مركا وربحنا ذا وجود بيجي كسكر ذا برنامج كنا جدال بنكشة جدونا لكن بدل كاسيثو بيجي يدول دكان كصومالي ذا وإن دوالة بدجال حكم كل جر تيقومي ذا عن فرتة أيام دوني نبل إنا يذا لفت جدار جل عنو حالته وجود بيجي aan ayadana fiirno marka waxay gula sugan shidow ee maxaa ayada ugu dambeeyay dowlad deegaanka laftigeedu galbeedka city waxa ka socda dagaal holaca oo inta badan Soomaalidu ay ka dhigalaada aad iyo aad baad u mahadsantahay farqado ee dagaalku wali waa uu socdaa xoogagan ee Soomaalidu afarta waxaad moodaa dagaalkan uu yahay dagaal loo xal waayay ama gudaha dowlad Ethiopia
أي أودي حل وراء إلي كجانا ما دجال كان ليجا وكمان يلوها كيو دجال كوا وسعودا فرمها كل ما كست دجال كوا حكم فرمها فرمها له سومالي دي عنفرتها لا بضب واحد من دجال كان يقولوا آت أوكرانيا أيده قومية دي عنفرتها ودجال كان كسبوا كره جب علوس أنا كله مستيها له هي يووين يسراكيل سرسرة وكتر سنة عيد مدة دجال عنفرتها اللي يو بوليسكا أيده هالكاسة عنفرتها وحسوق بأنكسوا كره أسبوع ودا ما دجال كسبوا عن فرط وحيس كود دايدي إنه إذا ما قاد أترى بدن أو لغوشيك وقران تمن كون واسكري إنه سحود أو حوك أو دادك راعي كو قبسة قبل كان عن فرط وحاكا قونا إنه قودهان بقبل كستيتا قبسة أي لو وريكتو أن واح سومالي أكون أغماني قودهان بالحاق أيضا هوبكي عن فرط أي كسو فرط قبل كتكري قودهان لغو تجابي قبل كان حسا يشي بلشدة سومالي قبل كستيت إيو قودهان عيدنك ليو بوليسكا عيدنك مليشي دول ديغانك سومالي دا أياد مودا دقال كان إنا يسيقب أور تغان أو دلك الودفاع عيما ديغانك الوبود بادين أي مركا ماشاس دقال وحاكا دعي فرها لغاقو تي خساري أبدو وحما باكات الشي نحوغقا وحاسو كالقالي خسارة أدبان amaran canfarta inuu jabka culu soo gaaray canfartu waxay qaratay ama warbaahinta kasta iyo warbaahinta dalka Itoobiya laga sidayay nin taliye sara oo nin la sheegay inuu aqoonyahan ah oo ciidanka canfarta laf dhabar waa udub dhaxaad u aha oo taliye ku xigeenka Liverpool deegaanka canfarta ee shalay halkaas ay ku dilay ciinka Liverpool deegaanka Soomaaliya dagaal culu sada canfarta wada soo riimay waa kay bilaabeen dagaal jamhadeen oo ku dhufo ka dhaqa markii dagaalkii anfadiriga iska horimaadka iyo furimi hore dagaalka ay canfartu ay galweeyday ay talaabo rag weeyday waxay bilaabeen inay ciidamo guutooyin ay meelo kale xudud ka galiso ay gudaha deegaan galaan ay ciidamada ka imanayo gurmadka ee gobolada kale ee deegaanka Soomaalida ka imanaya in ay dhaxda u galaan halkaas ay dagaalka bilaabaan halkaas ay ku jamhadeeyaan halkaas ciidamadaas qaraxyo u geystaan sida ugu beer dhawan afar kornayl oo ciidamada Liverpoolka oo digdiga ka baxay markay dhulkaasi gaareen ayuu deegaanka saada u galeen bay halka waxa uu u diray oo meel kadino loo galay aan loo laayay marka canfarta dagaalkii waa socon way dagaalkii ahaa jamhadeenta waxba uu ka suurta gal way hada canfarta waxa ma daagibi ahaan bay inay qarka u saarantay inay isdiibto ama deegaanada soo dhan ay ka hoolasho ayadoo dagaalku uu wali soconayo la dhayalsan kan aan la dhigi karin dagaalkan uu soo gabagabobay ama waa lagu kala adkaaday aya hadana waxa soo baxay khasaaraha iyo jabka soo gaaray canfarta iyo guulaha ay Soomaalidu gaaraysay ayaa si hor dhaca daqdaqad soo bedelay walaal dagaalku waa soconaya ee wad mahadsantahay waxa jira in gurmad ballaaran oo dowlad deegaanka Soomaalida ay sameeyaan milishiyaadka iyo ciidamada kala duwan sida liyo booliska ay lagu daldalay deegaanadaasi marka ma isleedahay ilaa iyo caasimada qoomiyada ay canfarta hata wala soo taban doona mar dhaw waa suurtagal Soomaalidu haday u tala gashay inay canfar ba gabi ahaan la waayo ama barnaamijkan canfarta duulaanka aan dhamaaneynin ee waligi marku bilnasta ama loo bilnasta marka la soo abaabulayo ee duulaanka soo qaadaya haday Soomaalidu ay u tala gashay inay soo afjarto Samara la tagaya caasimada deegaanka canfarta Samara laga quraanaya marka Soomaalidu awoodaas weelanahay hase yeeshee arintaas canfarta waxa la yiri waa saaxiib waa saaxiib saaxiib kale ogo marka canfarta waxay ogtahay maalinki tablaataba talaabo kamid ee deegaanka canfarta ay cagta soo galay Soomaalida adisaba ka joogay gaalka ee axmaarka iyo halkaas ka wada quraanayaan ayagoo dida imanaya bila shuruud ah ee dagaalka soo galayaan marka dawladda Itoobiyaana dagaalkan markasta ayada canfarta amarka soo siisay in dagaalka galaan soo weeraraan Soomaalida Soomaalida la riixo dhulkan la qabsado markasta taaka Soomaalida ay leedahay dib loo soo jaro waxaan waa barnaamij ay ka minisiin Itoobiyaanka dhan waa adisaba laga laga xukumo way u suurtagelay laadeen mooyee Itoobiyaanka barnaamij kale oo Soomaalida ku xasuuqan ama deegaanka ku qabsadaan un bay la yihiin maadaama Soomaalida ay dad soo jeeda oo amala xogag fudud oo markasta dagaalka iyagoon si fudud uga jawaab karaa Soomaalidu leedahay marka barnaamijkan baa u gudmela canfartu waxay noqotay dabka la shido ee deegaankaas la geeyay aad iyo aad baad u mahadsantahay waan ku soo noqon doonaa bal xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba mucaaradka oo in dhawaalaba ku shiraayay magaalada Addis Ababa dib ayaan kugu soo noqon doonaa wax yar kadib ee dagaal ba Muqdisho ka dhacay habeenkii xalay ee duqa magaaladana goobtii tagay maxaa ugu dambeeyay wallahi waa nasiib darro magaalada Muqdisho habeenimada xalay ee dhacdo aad loola yaab ka dhacday ee dhacdadaas waxa ka dhacday ee isgoyska dhira Sinai isla markaana ee dhacdadaas waxay ahayd in waa markii labaad oo isbuucan gudhiisa isgoyskaasi ee ka dhacay samantaan dhacdo noocan kale ah ee dhacdada markii ku saabsaneyd in ciidamada Nisa oo xameesha ku sugnaa controlka oo gaarida baareeyay inuu mid ka mid ah gudoomiyaha degmada Yaqshiid inuu soo maray ee ninkaasna uu diiday matan in baaritaan lagu sameeyo taasna matan ay ma tahay gacan ka hadal ay timid laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay noqdeen marka in ciidamada ku sugnaa ee isgoyska inay xitaa ay adeegsadeen qoryaha noocyada kala duwan oo ay ka mid tahay xitaa qoriga matan basuka iyaba lusha adeegsadeen qoriga basuka ay ku baabeenaa magaalada xalay suuqateen
وأكل مسكرتك بكم مسكرتك بسوق كرتك يسيل دعين وهذا هو ماشى وماشى وقدر كبرن مقرض مقدش مركل ليه هاي إزجوز كسيناي وماشى وقدر كبرن سوق بيلاه ده هاي وحيله ده هاي دكانه ومال أيضا عمروي وحي أركي سب سوق على الله سبب من كلام ده عيب لخ القدري خسارة حب جنب ماشى مثلا حلي يا كده عادي سمركي وحقوب سوق ردوه مقرض مقدش شو يسمى دالة سمرك أنا وحكت عسي دبعتي ماشى كده عادي وحكر أورش جاي إن رجي كده بيجي لما إزجوز كوسق نانا إن مثلا لا تحابي حبسك يقول لسه عندك قدوميها لما رسين دون العقاب تودك أدن الرماسي بس ما أدري كرتوا إن ما تغنى العقاب صح هذا إن لمريو وهاي ماشي ده تشعل كل إنتي ده بقى هانتي بيلي ده ده ما تغنى يقول عقب بيلي كله وهاي ما كنت بعت أدي حيو جنب ماشي ما تغنى ما يا كده عادي حبيبي ما ده حلاي أدي هذا ما سنتهاي دكتور شو لو محق قدر بيدور الدجاج الصومالي يقرأ المعارف كيس كل شيء يجو مرول باب اسمه دايان مستفى نهدو حنو مالين ومجع عن هاتيو معارك iyaguna kama daayaan xubdh xubdhaynta marka maxaa ugu dambeeyay aniga oo aad sabab waxa ka soconaya shirar xasaasi ah oo yaranay xogaga mucaaradka oo yaran saddex xog oo mucaarada oo aad u awood badan ee arisaba isku baahistay si mustafa maxmud umar gabi ama karkaarka loo weedaarin la ayuu arintaas ma si weyn loo soo qorsheeyay dawladda Itoobiya ay wax ku ogtahay shirarkan waxa ka dhacay Addis Ababa ee meel aan ka fogaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka socdaan shirar xasaasi ah waxaana hoggaaminaya saraakiil sarsare oo kamid ah dawladda Cabdiilay iyo xogagii mucaaradka ee dhawaan xabsiga markii Cabdiilay markuu xabsiga ka soo fasaxay oo Cabdiilay 10 sano uu xilka ayuu albaabada ka xidhay oo hadda birta calashanaya ayaa halkaas tagay xogoona lifayoon waxa yar ku daba gabada oo qodob doonaya inay noqdaan gulfkan hadda daadka cajir raacinaya oo guud ahaanba xogag mideysan oo saddex gruub ah inay deegaanka qabsan isku deeyaan waxa xogag ogtay qayb waa kooxda oona lif qayb waa kooxdi Cabdi Caadil iyo kooxdi isbeddel doonka koox waa waxa kale oo ayuu qurb joogaa marka hawlu aad u badan yiin Mustafa Maxmud Umar waxaan moodaa inuu yahay inuu nin yahay in aan la gali karin birta calashaday waa jigjiga way xurantahay ayba ka sabray jigjiga way xurantahay wax soo gali karaan bale waa jigjiga hadda aqtar soo gali birta wada leefis aad sabab quraac laan meel ragas ugu jabeen sabab sana dafar sana la soo dhaafay aqtar inta magaal ma ayay duray magaal yahay gunow tur halkaan ka qayb u dheera waxa la yidhi waxaan moodaa inuu ma hata quraacda ka dhay waxa la yidhi mid mucaarada kamida oo aad sabab ku sugan ya wuxuu la leeyahay asagoo madaxweyne Mustafa markaas eedeynay yuu xul warninku de tolimi iyo saaxiibtinimo iyo wax Allah wax ku jira ma jiro mar hadduu noo yeelay waa iska saxaro lahayn marka madaxweynu Soomaa dhikaro hata insaniyadu uu ka tagay oo demeesha kulli mar uu ka tagi dooray de raga inuu si u dhaamiso ma fiicnaatay madaxweynu reer magaal ma waa la soo sheegay taas baraha bulshada mucaaradka dhan way soo sheegeen Mustafa waa nin aad u gacan adag ma yaqaan rag rag waa rag siyaasiina waa rag deegaanka xuquuq leh waa rag deegaankan waxa kamid ah rag deegaankan soo halgamay rag af iyo gacan iyo adam u soo hadimay jira siyaasadu waa lagu kala aragtay walaan kara laakiin inaad dhaqaalihi iyo dhadhanka ka jarto wax ka xun mal rag meel laga dagaalamo meesha ugu xumeed waa Mustafa Maxmud Umar waxa leenahay rag adsaba jooga ee inay kursi ka qaadaan ku tartamaya maal geli si kursi ka qaadaan rag u taagan waa inaad maal gashato waa in hadhow haday xukun qabtaan aadna ay ku afgartaan markani waxaan leenahay dantaada ka shaqee midnimada ka shaqee wadajirka ka shaqee mucaaradka waa inaad maal geliso waa inaad mucaaladka guryaha iyo kirada lagu leeyahay adsaba ku xayiran waa inaad ka bixiso kirada waa in aad markasta isku daydo Mustafa Maxmud Umar asaga laga hayaa oo la lifsan ku kala jibinna geed dheer geed gaamoon waan fulayaa bali abdal maxaa oo la kala jibintay maxaad ka faa'iideysaa bali marka wuxuu yiri ninka aan ishayno marka ninka waxa laga yaabaa oo la lifsan inta maskaxda wanaagsan iyo inta khibradda oo la lifsan lagu hagaayay sodon dhowrkiisana inaan gacanta ku dhigna laga yaabaa bali oo aan nagu qoray bil xisbi awood badan oo maskaxda oo la liici karin yaa laga yaabaa inaan meeshaas aan ka helay bali marka oo la lifsan xarnaa bali inta nuxu kale inaan ka qaadano in aan waxba ino daad kara aan ay soo hadan marka Mustafa Maxmud Umar waxa laana taga jamaahirta aad sabab jooga maal gasho hadhu curtaada aan facayaan oo kaas adiga aad ma santahay ee dhanka waxaan u soo yar noqonayaa doktor Bidhan Bidhan oo hal yelo maxad ku dar lahayd barnaamijkeena oo gabagabaan taagana oo xagee ee dhanka ma isleedahay xogagan ee Somaliland iyo kuwan SSCS haysta ee mustaqbalka maadaama 23 hadda bilbaab lagu sii dhow yahay oo waxaan malaynayaa hadda 7 bilbaab ka arsanba ma isleedahay madaxweyne Musabbiix iru aakhirki wada hadal sax la yimaado oo ciidankiisa kala baxo oo arrimihii uu ma garanayo wixii sidii xal loo gaari lahaa ilaa dagaalka ka adkaan way jamaahirtay ma laga yaaba may haye taas suurtagal ma aha waa garta waxa iskiriis suurtagal waxa weeye markii ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan xuduudaha ay beeshan madkan ay leeyihiin kadib mataa in wada hadal ay sameeyaan ee ka wada hadlaan sidii daris wanaaga loo wanaajin lahaa ee abtoor isku yahay qaraabo la yahay dhex marka in mataa la wanaajiyo laakiin markale in Soomaaliland ma taqana ee dhaha goolaha xukumeeya wax dhici kara ma taqana waa banka xaw tagmiya hada weyn
أد يا دي يالو مهتين كواسي وحياة هاي عند دكتور بدان يولي بشيدو أنت بدن كفالة وده جودي هم بجزك أفريقيا على ده يوجود بيه لاس عانا ودي يولي بدل كاسي ثوب يا جاره هنقل بيت كاسي تي يولي بمجال ده مقدوش أيام برنامج كنا كمان أنت عندي بدن بوكل مدونة متكن من لما ده إحنا كده كنا سيدايو نبتقل